halkani waa BBC oo idinka la hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka ciwaankeegu yahay bbcsomali.com. aroorya suuban idilkiin baa akhyaartana dhegaysatay. Waa sabti 5 January, saacadda afrikada barina waxay tilmaamaysaa 7:00 aroornimo oo Goa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah: Taramo sheegay inuu diyaar u yahay in dowladda u xidhnaato kharashka lagu dhisay gidaarka xadkiisu dalkiisu la leeyahay xadka Mexico. Hudheel Hargeysa ku yaalla oo la amray inaanu habeenkii furnaan. Muusig iyo fawaaxishba booliisku ku eedeeyeen. Maxayse hoboladu yidhaahdeen? Qodobadaasi waxay ka hor imanayaan dastuurka qaranka. Qodobka 16-aad ee dastuurka qaranka ayaa waajibiyey oo qaranka ku waajibiyey horumarinta fanka, hidaha iyo dhaqanka, isla markaana dhiirigelinaya sooyaalka dagaaladii ka socon jiray deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Aanu warbixin idinka hayno wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, aan Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa. Subax wanaagsan saaxiibayaal. wararkaas oo faahfaahsan ayaa hayno dambeeyaane, bal marka hore dhegaystayaal warkii dunida iyo Isla Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir: mahadsanid Axmed Nagaashi. Madaxweyne Donald Trump ayaa hoggaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga u sheegay inuu doonayo inuu hakiyo shaqada qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, taasoo xitaa qaadan karto muddo sannadaha, ayuu yiri, ilaa iyo inta laga siinayo lacag gaaraysa $5 bilyan oo lagu dhisayo derbiga xadka Mexico iyo Mareykanka. Toddobaadkii saddexaad ayayna haatan socdaan xayiraadahaasi wasaaradaha, taas oo saameyn ku yeelatay kumanaan shaqaalaha dowladda ah. Dab ka kacay goob lagu dheelo cayaarta dhumalaysiga oo ku taala waqooyiga dalkaasi Poland ayaa waxaa ku dhintay 5 gabdhood oo dhalinyaro ah. Gabdhahan oo dhammaantood 15 sano jirro ah ayaa waxa ay u dabaaldegayeen dhalashadooda. Xisbiga talada haya ee dalka Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa kaniisadda madhabta Katoliga ku eedeeyey inay abuurayso kacdoon kadib markii ay baadariyaasha kaniisadda sheegeen inay ogyihiin cidda ku guuleysatay doorashadii madaxtinimada ee xaddii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi. Waxayna xisbiga sheegeen in arrintaasi ay ka hor imaanayso sharciga doorashada ee dalkaasi DRC Congo. Askari ka tirsan ciidamada badda ee Mareykanka oo lagu soo eedeeyey inuu dalka Ciraaq ku dilay dad shacab ah ayaa la keenay maxkamad ku taala magaalada San Diego, balse Edward Galaga ayaa iska fogeeyey eedeyntaasi oo ay ka mid tahay inuu rasaasi ula kac ah ugu furay dad shacab ah. Uuna sidoo kale magaalada Mosul ku dilay nin maxaabiis ah oo dhaawac aha. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa aqbalay in mid ka mid ah guddiga doorashada ee lasoo magacaabay uu ka mid yahay qof isaga ay xidhid yihiin, balse waxa uu iska fogeeyey eedeynta ah in Xaajiya Aamina Zakari uu abti u yahay. Eedeyntaasi ayaa dhalisay walaac ku aadan in doorashada lagu wado inay dalkaasi ka dhacdo bisha Febraayo ee fooday nagu soo haysa wax isdabamarin lagu sameeyo. Warkiina waa nagaynta Axmed Nagaashe. aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warkii subaxnimo inala socodsiinaya ayuu kaasi ahaayey dhegeystayaal u diyaargarowga qaybaha kale idaacadda ka hadhay. Waatay aan ku bilaabay sidaad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in hay-adaha dowladda la xidho haddii aan loo ansixin in lacag uu ku dhiso gidaarkii uu ballan qaaday. Kulan uu la yeeshay saraakiil sarsare oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan kadib ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono xaalad degdeg ah, taasoo u suurtagelin doonta in aanu uba baahnayn Kongaresku u ansixiyo inuu gidaar ka dhiso xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico miisaaniyaddiisa. Trump waxa uu ku nuuxnuuxsaday in aanu saxiixi doonin miisaaniyad aanay ku jirin kharashka gidaarka lagu dhisaya, arrintaas oo Dimuqraadiguna ay aad u diidan yihiin. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixinta inoo haya. Axmedow, ku dhawaad 800,000 oo ah shaqaalaha dowladda ayaanan wax mushaar ah qaadan tan iyo 22-kii December sanadkii tagay. Madaxweyne Trump ayaa markii hore sheegay in xaaladda ay haatan wanaagsan tahay kadib markii uu kulan aqalka cad ee Mareykanka looga arrimiyo kula yeeshay hoggaanka xisbiga Dimuqraadiga, balse mar uu jawaab
uu ka jawaabayay su'aal uu wariye weydiiyay ayuu ku hanjabay Trump in hay'adaha dawladda ay sii xirnaan doonaan xitaa haddii ay sanado qaadanayso waa haddii ay lagama maarmaan noqoto oo aan la xalin dhibaatada. No, we won't be opening until it's solved. We think this is a much bigger problem. The border is a much more dangerous problem. It's a much bigger problem. waxba furimeyna ilaa arrintan la fududeeyo. Waxa ay la tahay in arrintu intan ka weyn tahay. Xadka ayaa halis badan inaga kasoo fool leedahay oo ah dhibaato weyn. Wuxuu halis ku yahay nabadgelyada qaranka. Waana dhibaato ay keenayaan argagixisadu. Waad ogtahay inaan had iyo jeer ka hadlo dadka soo tahriibiya, maandooriyayaasha, iyo kooxaha faldambiyeedyada ee maafiyaadka oo dad badan ay ka gaabsadaan. badan baa dhinaca koonfureed xadka koonfureed ka soo galaysa sababtoo ah waxay u haystaan inay tahay halka ugu fudud ee ay ka soo geli karaan. Ma doonayna in arrintan la dhaysado oo gidaarka kolba in yar la dhiso ee waxaanu doonaynaa in mar qura la dhammaystiro. So we're not going to do that. We won't be doing pieces. We won't be doing it in drips and drabs. أحمد ومر لويديي إنو تحكلين أيو إنو استعمال أيو أوذها قار كاي مدحوينها سلو أنسعيو لعقاها ودلبان أيو ودون أيو إن لغو ديسو قدارك وحاو مستر ترامب كجوابي ها وانا معقول إن أنا ذيكسدو وانا ودكالي أيو يري أن لعقاها سيكوه الكرو أحمد aad buu mahadsanahay Cabdiqaadir Baynoo faahfaahinayay ismariwaaga dhex yaala madaxweynaha Mareykanka iyo golaha sharci dejinta ee dalkaasi oo ku saabsan sidii loo ansixin lahaa miisaaniyadda ay dowladda dalkaasi ku shaqeyso oo haddii la isla oo aan ilaa haatan la isla meel dhigin halisna ugu jirta inay muddo sii xidhnaadaan hay'adaha dowladda Mareykanku. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu ku soo noqono wararkii Soomaalida ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa soo saartay xukun ah in mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa laga mamnuucay inuu shaqeeyo wixii ka dambeeya lixda maqriibnimo inta dacwad lagu soo oogay la qaadayo. Maxkamadda ayaa sheegtay in hudheelka booliisku ku eedeeyey in habeenkii ay ka dhacaan fawaaxishay ka mid yihiin, sida ay sheegeen heeso iyo muusig. Habeenkii sanadka cusub soo galayna waxaa booliisku ay ka joojiyeen kana soo dareeriyeen hudheel kale oo magaalada ku yaala kooxda fanaaniinta ee xidigaha geeska oo bandhig ku qabanayay halkaas. Dhowr bilood ka hor ayaa sidoo kale dowladdu amartay in hudheeladu aanay furnaan karin wixii ka dambeeya 11 habeennimo. arrintaasna waxaa ka cawday bulshada hudheelada habeenkii ku caweeya, mulkiilayaasha hudheelada, iyo fanaaniinta barnaamijyada halkaa ku soo bandhigaba. Wariyaha b b c da Sidiiq Maxamed Burmad ayaa haddaba waxa uu la kulmay Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo si weyn looga yaqaano dhulka Soomaalida, ahna aasaasihii kooxda xidigaha geeska. waxaanu weydiiyey sida uu arko awaamiirtan iyo saameynta ay shaqadooda ku yeelanayso. Hotelka Beerta Libaaxyada go'aankii lagu soo rogay wixii dambe socday dhowr bilood ka hor go'aan ay dowladdu soo saartay oo ahaa in 11 habeennimo wixii ka dambeeya la mamnuucay hoteelada. go'aankaasi iyo nuxurka ka dambeeya waxaan filayaa inuu yahay mid laablakaca oo ku salaysan siyaasad xaalad abuura oo caburin iyo cadaadis salka ku haysa. ma waxa dembiya fanka, mise waxa dembiya in dadka la maaweeliyo, mise waxa dembiya in hoteeladu ganacsadaan? qodobadaasi waxay ka hor imanayaan dastuurka qaranka. qodobka 16-aad ee dastuurka qaranka ayaa waajibiyey oo qaranka ku waajibiyey horumarinta fanka, hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana dhiirigelinaya. markay sidaasi tahay, falkii habeenkii dhaweyd ka dhacay hoteelka Crown oo xidigaha geesku ay wareysi ku qabanayeen wuxuu ahaa ku xadgudub iyo tacaddi ka dhan ah xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka muwaadinka uu damaanad qaaday. ma jirin dembi cadow faraha kula jireen, waxay soo saarayeen sugaantoodii caadiga ahayd looga bartay. waxaanay maaweelinayaan dadka hoteelka laftigiisa ay ku qabanayeen wuxuu ahaa hoteel ganacsanayay oo kharash baal bixiyey. lama tixgelin waxay xaq u lahaayeen. dhinac kale, marka laga eego haddii xaflad lagu qabanayo madaxtooyadu saddexda habeenimo laga soo dareeraa, suu taa macnaheedu maaha cidda awoodda iyo shaarka dowladnimo kolba huwan ayaa siday jeceshahay suuragal ka dhigaysa. marka abwaan waxyaabaha ay dowladda iyo ciidanku ay sheegeen waxaa ka mid a in goobahaasoo kale falal aan wanaagsanayn inay ka dhacaan oo fawaaxish bay sheegeen inay ka dhacaan. idinka arrimahaas maxaa ka jira? arrimahaas waa fowd saare. fawaaxishka inay qabtaan bay ahayd dadka hor keenaan, laakiin dadkii wax soo bandhigayay ee sugaantooda waday ama hotelkii ganacsanayay inay dul yimaadaan oo mushkilad iyo buuq ku furaan, adar meesha waa lagu faraxsan yahay. waa meel dadka laga maaweelinayo, buuq iyo qaylo kama taagna. haddii booliisku ay wax xalinayaan oo ay xaq lagu leeyahay inay nabadgelyada dalka sugaan, habeen kasta mobilada dadka oo lagula hordaayo amni daraa jirta, tacadiyaa saldhigyada ka jira. fashilka ciidamada amnigu mid maaha qarinaya hoteelada iyo sugaanta iyo wax. marka idinka markii barnaamijkaasi oo kale laydinka joojiyey, ma laydin sheego, ma laydin la kulmay sababta?
annaga wax sababna looma sheegin waa la joojiyeen midda kale culayska iyo cabulinta iyo cadaadiska fanka maal bilahan dambe soo baxay kaliya kuma koobna saxaafadii baa ku jirta hoteladii ganacsiga maxaad markaa idinku uga doodi weydeen maadaama shaqadiinii saameynayso oo ganacsi ay ahayd dhinac hudheel iyo dhinac faneedba idinka dowladda weli ma kala kulanteen maxaad ugala hadli weydeen dowladdu dadkeeda iyada dagaal kula jirta waxaa ahayd dembiyada ay sheegtay anagu ma taageersanin wixii dhaqanka iyo diinta ka hor imanayaasha xumaa annagaa garab siinan annagaa gacan siinan laakiin waxaanay haynin inay tidhaahdo waxaasaa jira inay soo bandhigtahay waxaanaad uga xumahay in kolba amar aan soconayn uun sal iyo raad lahayn oo xaqiiqda ka fog layska soo rogo kaasi wuxuu ahaa abwaan xasan dhuxul absalax oo warramayay wariyaha b b c da sidiiq maxamed burmad halkaad dhegaystayaal weli nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c da saacadda afrikada barina waxay tilmaamaysaa 7:11 b b c waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa tahay dhegaystayaal bal haatanna warar kooban oo ka yimid xagga iyo qaramada midoobay warbixin uu soo saaray ku-xigeenka afhayeenka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in xogeeyaha guud uu damacsan yahay inuu ergey cusub u soo magacaabo soomaaliya warbixinta waxaa lagu sheegay in xogeeyaha guud uu kalsooni buuxda ku qabay haysom waa ergeygii hore ay tigi soomaaliya dalka lagama rabee oo uu ku sheegay inuu ahaa qof ka mid ah shaqaalaha caalamiga ee qaramada midoobay islamarkaana leh khibrad lagana ixtiraamo kaasoo kasoo dhalaalay waa lagu yidhi warbixintaasi howlo badan oo hogaamineed oo heer sare ah uu kasoo qabtay xarinta guud ee qaramada midoobay iyo meelo kale oo dunida ahba qof aan dalka laga rabin waxaa lagu sheegay warbixintaas in qof aan dalka laga rabin uu yahay qaraar aan xusaynin islamarkaana aan lagu qaadi karin shaqaalaha qaramada midoobay sida ku cad baa layidhi axdiga xidhiirka diblomaasiyadda ee fiyena ee 1916 qodobkaasi waxa uu u gaar yahay ayaa warbixintaasi lagu yidhi danjirayaasha ay dowladii mid kale u dirato ee xidhiirka labageesoodka ah ee laba dal uun ka dhexeeya qaramada midoobay ma aha dowlad shaqaalaheedu mana waxaanay ka hoos shaqeeyaan waa diblomaasiyiinteedu si toosa uga hoos shaqeeyaan xogeeyaha guud ee qaramada midoobay warbixinta lasoo saaray waxaa kaloo lagu sheegay in xogeeyaha qaramada midoobay ay ka go-an tahay baahida dadka soomaaliya ay tahay in wax laga qabto oo qaramada midoobayna ay mudnaanta koowaad arintaasi siinayso islamarkaana unisom u baahan tahay inay sida ugu haboon u gudato waajibaadkeeda ah taageerada dadka soomaalida sidaa awgeed xogeeyuhu waxa uu doonayaa baa lagu yidhi warbixintaasi inuu dhowaan wakiil gaar ah u soo magacaabo soomaaliya kaasoo islamarkaana noqon doona madaxa unsom waa tahay dhegeystayaal halkaad weli nagala socotaan waa laanta af soomaaliga ee b b c da bal haatana xagga iyo dowlad deegaanka soomaalida dalka etoobiya nabadgelyada dowlad deegaanka soomaalida dalka etoobiya waxaa muddo dheer caqabad ku ahaa dagaalo ururo gobonimo doona iyo dowladda etoobiya u dhexeeyey haddaba inkastoo ay dagaaladaasi ka taagnaayeen dhulkaasi ayaa haddana waxaa muuqatay inay gobolada dagaaladaasi ka socdeen ay ahaayeen anidhahda ay meelo badani oo dalka oo ka mid a deegaanku ay aada u nabdoonaayeen inkastoo ay dagaalo ka socdeen waxaanay goobihii dagaaladu ka socdeen ka badbaadeen dagaalada magaca diinta huban wariyaha b b c da cabdinaasir sheekh maxamed xikam ayaa warbixintan arrimahaas ku eegaya waxa uu nooga soo diray magaalada jigjiga waa 9:00 waana goob lagu baadho dadka ama bar kontarool oo ku taala magaalada jigjiga korneyl cali cabdijabaar wuxuu in badan ahaan jiray ku-xigeenka taliyaha booliska ee dowlad deegaanka soomaalida gaar ahaan waaxda dembi koortaga isaga oo khibraddiisa la kaashanayana waxa uu aaminsan yahay in amnigu gacanta shacabka uu ku jiro shacabku haddii ay amniga u istaagaan ilaalinta amnigooda iyo naftooda iyo maalkooda ay fahmaan una istaagaan askariga way u fududaanaysaa shaqadii markaa shaqadii askarigu way qabsoomaysaa loo cidmaday haddii inta loo cidmado uun amnigii askariga uu shacabkii ka hadho wax qabsoomaya ma jiraan xad dheer ayuu waddanka soomaaliya la leeyahay deegaanka soomaalidu marka soomaaliyana dhibaataa ka jirta taa jawaabteedu way gaaban tahay sada walaalahooda ayna nasab ku kala tegin ay dal ahaan ku kala tagan dhibaatada haysatay cashir ka qaateen lafteeda marka dhibaatadaasi in aynan dalkooda iyo gurigooda usoo gudbin ayay shacabku go-aan gaadheen ma aha waxa ilaaliya militarida ma aha ciidamada deegaankana ma aha
Soomaalidu maxay ka baran karaan marka deegaanka Soomaalida dadka ku nool? Waxay ka baran karaan dadka ay mar walba imadaan ee mas'uuliyadda u haya in ay shacabka dareensiiyaan lahaansho, in ay iyagu amnigooda naf iyo maalba inay ilaashan karaan, ay ciidooda iyagu ilaashan karaan, inay shacabka u dhaadhiciyaan, shacabka fahansiiyaan baa muhiim ah. Culimadu waxay ka mid tahay dadka Soomaalidu ugu qadarinta badan tahay, balse khilaafka culimada ee baryahan qaraxyadan qayladan masaajidada ka soo yeedhay ayay dad badan la qalbi qasmeen. Aqimkani waa salaada cishaayga masaajidka jaamaca ee magaalada Jigjiga, annaguna safaf dhaadheer ayaa ku jirnaa sheekhii salaada naga bixin lahaana cudhka hore ee masaajidka ayuu horay u galay. Markii salaada laga baxay ayaa sheekh Mukhtaar Macalin Xasan oo imaamkii salaadana tukinayay ayaa waxaan weydiiyey doorka culimmadu ay ku leedahay amniga deegaanka Soomaalida. Deegaanku 24-ka wacdigelin iyo waxa weeyaan fikirada hayjirka inaan diiniya bal soo gelin, fikirkaasi una soo gelin. Mar walba culimmadu way ka hortagtaa, khudbadaa lagu soo qaataa. In ruux muslima dilkiisa la xalaashado oo dil iska daayo ku fikirto ood go'aansato waa dembi. Inaad dembi gasho, inaad go'aansato nafteedu waa dembi. Culimada waxaa laga yaabaa Soomaaliya sidan aad ugu wacyigelinaysaan si lamid inay ugu wacyigelinayaan wuxuu kaga duwan yahay annaga. Waxa weeyaan qasabad socota lama dhuraa layidhi, horta iyadaa la qabtaa qasabad. Haddaad doonaad biyaha qabta ka hore darsiga waxaan la daraasayn ee ilmaha loo akhriibay culimadanaduug deegaanku weligeed lasoo dhowreeyey oon ku soo abtirsannay isagoo nin dili jirin oo nin nin kale muslimka walaalkii yahay. Darsi saasa baan anagu qaadanaa. Iyagana waxa weeyaan waa laga hadlaya afkii, laakiin darsigii ilmaha in dadka muslimiinta laysku qarxiyo dadkii aan xog wareysiga la yeeshay barnaamijkan intaan ku guda jiray ayaa waxay ii kala saari waayeen shacabka iyo amniga, amniga iyo shacabka. Faadumo Cabdi Iraad waxay ka mid tahay hooyooyinka xafiisyada xaafadaha la shaqeeya. Annagu amniga anagu ilaahayba amniga horta haya, laakiin wax dowlada oon amniga anagu u daba fadhinaa ma jirto. Annaga iyaga shacabka ilaashana waxaan isugu xirinaa ilaa 50 qoys ka soo koob hoosba u soo socda ilaa 50 qoys, 50 guriba qof baa mas-uulka. Marka 20 qoys baa isku xidhan, 50 qoys baa isku xidhan, 20 qoys qof mas-uul ay leeyihiin. Xitaa anagu caruurteeda intaan shaarid u gelinay dariiqada istaagan meelaha iskaysiyada oo kale waa la baadha. Oo dadkay baadhaan iyagu? Dadkay baadhaan, ha dadkay baadhaan way eegaan qofkii maxaan ku dhaha da wax sitaaba ma soo gelayo. Marka halkii istabtii dowladdu ku soo baadhay magaalada gudaheedina, magaalooyinka gudaheedana, ta shacabka ilaashada habeenka oo dhan baanu wareegnaa oo la socon waa la eegi, maxaan ku dhahay meeshii walba la geli. Marka amni darraa jirta, waa maxay sababta intaa la eg ee sidan isugu xidhan tihiin, ee sidan wadooyinku u socotaan, ee caruurtiina aad dariiqada istaajinaysaan, intaad dhar u gelisaan ay dadku wada baadhayaan iyo bajaajyadoo dhani? Ta waxa weeyaan Soomaaliya wada aragtaa Muqdisho iminka militari baa ilaalinaya, 4 saacadoodna waa la qarxinaya, shacabkii baa la qarxinaya, caruurtii baa la qarxinaya, masaajidadii baa la qarxinaya. Marka haddaan dowladdu isku haleyno inaan dowladdana ilaalinaysa, dadkaas Soomaaliya noqonayna. Waxaan u maleynayaa Soomaaliya haddii iyagu shacabku gacantaysa qabsadaan oo 50 qoys isugu xidhmaan oo isilaaliyaan, wax qarxi ma soo dhexgaleen. Codkaasi waxa ugu dambeeyay warbixintii Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ka soo diray magaalada Jigjiga. Waataa dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da weli wararkii gobolka ayaynu ku jirnaa. Ee Soomaaliya waxaa ka jira shirkada ka shaqeeya tiknolojiyadda, mana jiraan haween badan oo madax ka noqday shirkadaha noocaasa. Waxaad se moodaa haatan in wax isbedelayaan. Sahra Cabdikariin ayaa waxay madax ka tahay shirkada la yidhaahdo Sostek oo iyadu ay aasaastay Axmed Xaaji Xasan ayay Sahri wareysigan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Markii Sahra ay bilowday xirfadeeda kombyuutarka sanadkii 2006, waxa ay la kulantay caqabado badan. Saaxiibadeeda iyo qaar ka mid ah dadka ay taqaanay kuma aysan farxin. Aniga Soomaaliya markaa imaanay 2006, bulshada waxay u arkayeen qof wareersan oo waxaan ayna ahayn inay gasho. Xataa aniga la iigu yimid kambanigayga xafiiskiisa oo la iweydiiyey waxaan ilaa meequ sii jiri karaa bil iyo labo, ma ahayn inaan yahay iska gado. Maanta alxamdulillah meesha aan joogno idinka markhaatika ah. Muhiimada ma aha inaad adiga adab iyo hanti iyo aaleedahay, laakiin inaad adiga waxaad taqaano oo wax ka qaban karto, niyadna aa u hayso aa samayn kartid. Waxaasoo dhanna waxaa ku horeeyay intaana jaamacadda aanan gelin yaa aniga ku fikiraya sidee tiknolojiyadan aan qayb uga noqon karaa. Sahra waxa ay leedahay shirkadda Sostek oo ka shaqeysa soo saaridda barnaamijyada telefoonada iyo softwareo, haddana waxa ay ku dadaalaysaa sidii ay dhalinyarada ugu dhiirigelin lahayd inay bartaan tiknolojiyadda.
waxay aaminsantahay in Soomaaliya ay u baahan tahay la qabsiga isbeddelka tiknoolajiyada caalamka ama ay ka hari karto dalalka dariska la ah. Tiknoolajiyada qof kasta ninka baadiyaha joogo yaa u baahan. Hadda shirkado badan oo waxaa jira soo weydiinaa midna waxay ku leeyihiin waxa u baahanahay in loo beddelo ee xabagtii aan soo dhoofino inay loo beddelo system. Problem iska haysto oo dhanka tiknoolajiyada ka haysto gaar ahaan ecosystem iska wax la yiraado software-ada ay ku maareyn lahaayeen noloshooda ganacsiyadooda xisaabaadkooda haday ahaan lahayn mobile application iska haday ahaan lahayn inay digital-ka ay ku biiraan sida lagu sheegay cilmi baaris la sameeyay sanadkii 2017 12,363 arday ee jaamacadaha Soomaaliya ka qalinjibiyay saddex meelood hal meel oo kamid ah ayaa dumar aha dhanka kombiyuutarada iyo isgaarsiinta dumarka ka qalinjibiyay 900% oo kaliya ayaa ahaayeen kuwaas oo badankoodu ay ku adkaatay inay shaqo helaan balse gabdho badan ayaa wali jecel inay guul ka gaaraan dhanka tiknoolajiyada gabdhaha way ku yaryihiin IT waxaa u maleynaya sabab waxaas waxa keenaya in la dhiirigelin la'aan iyo in aan lagu taageerin barashada IT ga iyo midda kaleeto oo ah in laga dhacsii gabdhaha ma baran kartiin oo waa industry u gooni ah ragga sabaha saamaleena runtii waxa aan aaminsanahay in loogu talagalay wadu marka loogu talagalay industry gan sababtoo ah shaqale marka u soo qaadanay kale waa macnaheedu waxa ka shaqeyn kartaa shaqo ay noqoto kale gurigaaga ka shaqeyn kartaa gabadha ay maama ay noqoto kale guriga ay guriga ay joogto gurigeeda dhexdeeda shaqo ka abuuri kartaa iyadoo by online ku shaqeysanaysa iyadoo Soomaaliya wali ay ka soo kabsanayso colaadaha dawladda waxa ay miisaaniyada ugu badan ku bixisaa dhanka amniga dhanka tiknoolajiyadana wali maalgelin lagu ma sameyn si kastaba sara waxa ay ku kalsoon tahay in dhalinyarada gaar ahaan haweenka ay qayb ka noqon karaan isbeddelka dhanka tiknoolajiyada Soomaaliya ee mustaqbalka aad iyo aad buu mahadsanahay Axmed Xaaji Xasan oo warbixinta iyo wareysigii uu la yeeshay Sahar Cabdi Kariim ba ka soo diray magaalada Muqdisho waa tahay dhegeystayaal warbixinihii waxaynu ku jirnaa hal abuurka inkastoo ay jiraan dhalinyaro badan oo ku nool magaalooyinka Soomaalidu oo ka cawda shaqo la'aan haddana waxaa jira kuwo kale oo dadaal gala oo ay shaqooyin ku abuurtaan kana soo dhalaala shaqooyinka ay abuuraan waxaana ka mid ah dhalinyaradaasi dadaalka badan wiil dhalinyaro ah oo sheekadani isaga iyo Cabdullaahi Jaamac Hargeysa ku dhexmartay Cabdiraxmaan Cumar Cabdullaahi waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa muddo haatan ku dhow sanad waxa uu ku shaqeysanayay laba gaari dameer oo uu biyaha ku dhaamiyo dakhliga uu ka sameeyay waxa uu ka furtay dukaan camiran oo macmiil badan ay ku xiran yihiin Cabdiraxmaan wali waxa uu sii wadaa in uu sii wato shaqadiisii hore ee labada gaari dameer ee isku xidhiirsan ee uu biyaha ku dhaamiyo dukaankiina wuxuu liibtay qof uu iibiya xilli duhura oo nasasho ku jiray ayaan kula kulmay magaalada Hargeysa isagoo jooga dukaanka uu ka samaystay Hargeysa hortiisa labadii si dameerna ay halkaasii ugu xiran yihiin waxaan weydiiyey sida uu hawshan ku bilaabay waxaan ku jawaabay waxaan ogaaday inaan shaqadu ceeb ahayn nin shaqaystay ayaa sharaf leh baa leeyahay marka inay shaqadu sharaf tahay aan ogaaday inaan shaqaduna ceeb ahayn laakiin shaxaadku ceeb yahay ayaan ogaaday marka in wax kasta laga shaqayn karo dhalinyarada bila amalka ee meelaha wada fadhida gidaarada ee jaamacadinta dhameeyaan dibadda mid kasta doono inuu xafiis fariisto dadkuna xafiis wada heli maayo marka waxaan dhiirigelin ayaan dadka doonaya inay bal igaga daydaan farsamada aan keenay oo aan tusayaa in wax kasta laga shaqaysan karo ayaan tusayaa dad goormo booday inaad laban gaari isku xirsato oo markaasi aad biyaha dhaamiso oo dakhli ka soo saarto deetana dukaankina aan dhex taagan haa tamayso muddo yar oo kooban sanad ka hor meelaha aad ugu ayayd marka labadeeda dabir baan iska wataa dukaankiina alxamdulillah rabbaalamiin ku yar baa iga shaqeeya waa isku dhex wataa marka xibeenkiina dukaanka ka shaqeeya maalintii biyahaasi iska xamaasha labada dameer sida ku soo galay markii hore sidaad uga fikirtay inaad laba dameer ba soo iibsatay mise reerihii baad ka soo kaxaysatay labada dameer waan soo kaxaystay wax ka soo kaxaystay oday aabaa iyo inaan walaan habay soo kaxeeyey dabeetana ani labada buri baan iibsaday markaa dabeetana dadku way la yaabeen nin dukaan haysta haddana laba dameer wata dad badan baa sakad kastoon ka laabo dadku waxay yidhaahdeen anow ninkaagii dukaanka haystay maxaa dabeera kugu kalifay dabeetana anoo waan iska wataa waxaan ku yidhi dawa shaqo maad u sheegtay in labada dameer dukaankaad ka samaysay haa dadka uma sheegaa waxaan ku dhahdaa dukaanka
labada dabeer ba ka sameeyay wax kasta oo dhaqaaqdo horumar ba ka gaari karto dhalinyaro kala duwan oo ku dhaqan xaafada uu ku nool yahay Cabdiraxmaan ayaa la dhacsan shaqada uu hayo waxaanay tilmaameen sida uu arkaan shaqada Cabdiraxmaan uu curiyay anigoo mawlid hayba jaamaca waxay la tahay ninka Cabdiraxmaan inuu dadaal badan oo dheeraada isagoo dhalinyara oo dukaanku ay labada dameer u shaqeeyeen oo soo saareen dukaankii uu haysta haddana shaqadiisi hore kama caajisan dukaankii uu u shaqeynaya shaqadiisi horena uu wataa ana magacayga waxa la raaqay Yuusuf Xaashi Cabdiraxmaan shaqadiisa aad u fiican tahay waxaan leeyahay halkaa kaga hay insha Allah biyaha ma ka shubataan ha aad iyo aad si wanaagsan uga shaqo macmaashin marka waxaan leeyahay shaqadiisu waa fiican tahay halkaa ka sii wataan leeyahay insha Allah maxaad waxaad leeyahay ayaa waxaan leeyahay dhalinyarta xaafada ku jira Cabdiraxmaan waa ku amaanaya shaqadan runtii si aad u sheekay dukaanku ka sameeyay labadan dameer runtii uu ku shaqeeyo dee waxaan u diri lahaa dhambaal dhalinyarta shaqo abuurka ama ku yidiilanaya inay shaqo sameeyaan wax walba inay creativity-ga ku xirnaansi inuu qofku hal abuur ku xirnaayaa marka wax walba la qaban karaa runtii waa taa Cabdiraxmaan muuqataa dhalinyarta waxaan idin diyaar u wax qabsada Cabdiraxmaan ayaa waxa uu dambeyntii tilmaamaya mustaqbalka waxa uu rajaynayo inuu gaaro mustaqbalka insha Allah waxaan si leeyahay ba booyada ka simisid ba insha Allah ayaan mustaqbalka heegsanaya dadaalaha Xaaj Cabaas waa gaadhay ba leeyahay waana dhaafa kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan oo warramayay Cabdullaahi Jaamac Maxamed oo uga warramayay sida uu ganacsigiisa u kobciyay iyo oo uu kala duwayba waa tahay dhegeystayaabal haatanna South Africa wiil 10 jir ah oo u dhashay dalka Koonfur Afrika magaciisa ayaa magaciisu dalka aad ugu shaacay oo ay hadal hayaan dadka xisaabta ku dheereeya Shibale Sawe waxa uu awoodaa inuu si dhaqsa uga jawaabo isku dhufashada isku geynta iyo oo tirooyin badan oo isagoo aan qalin iyo warqad u qaadan uu maskaxdiisa markiiba ku xaliya Casha Afrax ayaa ka warramaysa Welcome to Met Casharka ayaa socda iskuulkan ayaa ardaydiisu ay aad ugu dadaalaan maadada xisaabta laakiin hal arday ayaa ka dhex muuqda La kulan Shibale Zawayn wuxuu caan ku yahay xirfadiisa xisaabta waana 10 jir Anyone who knows the answer iskuulka oo dhan aniga ayaa xisaabta ugu badiya dadkuna inaan wax u xisaabiyo ayay i weydiistaan si ay ii imtixaamaan wayna ama kaagaan markaan jawaabta saxo dadka qaar ayaa lacag siiya marka aan xalliyo hooyaday ayaana siiya lacagtaas waxaa Shibale hibadiisa la ogaaday marka uu nin booliis ah uu muuqaal ka duubay 2750 inkastoo hooyadiis aysan ka caawin karin casharradiisa haddana waxay tahay taageerihiisa ugu weyn waxay tiri wuxuu leeyahay yididiilooyin waaweyn waxaan rajaynayaa inay u wada rumowaan wuxuuna jecel yahay inuu xalliyo caqabad kasta marka waan imtixaanay Shibale 78 ku dhufo 500 sidee maskaxdaadu keentay jawaabta kadib qiimeyn waxaa loo aqoonsaday inuu yahay canugiba u saaxiiba laakiinse iyaduna waa mid dhibaatadeeda leh dhaqso ayuu daalayaa wuxuuna u baahan yahay hab ka duwan caruurta kale in wax loo baro Professor Belinda waa madaxa naadiga xisaabta ee jaamacadda Witwatersrand waxayna doonaysaa inuu qayb ka noqdo naadigeeda uuna la tartamo dadka ugu dheereeya xisaabta dunida Belinda waxay tiri haddii aan hadda la kobcin maskaxdiisa wuxuu iska noqon doonaa sidii ilmaha kale oo keliya oo muqararka waxa ku yaala uun bartaa hadda Shibale waxa uu ku biiray barnaamijka caruurta hibada leh wuxuuna fursad u haystaa mustaqbal wacan Casha Afrax ayaa warbixinta xiisaha leh inala socodsiinaysay dhegeystayaal wararka ciyaaraha waxaa maanta dhacaya ciyaaro aad u fara badan oo xiiso leh oo ka tirsan koobka FA Cup-ka waxaana dhegeystayaal faahfaahinta iyo sida halba ay ka marayaan kala socon doontaan website-ka bbcsomali.com iyo idaacadaha kale ee soo socda haddii Allah wada lihidmo inta ka horeysa waa sidaas iyo nabadgelyo